gudida hoodaale ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley shirkan jaraa'id ayaa waxa goob joog aha uqaal odayaal iyo wax garad iyo dhalinyaro shirkan jaraa'id ayaa waxa uu daarnaa sidii loo wacyi gelin lahaa dadka deegaankaasi inay qaataan kaarka cod bixinta oo dhawaan ka bilaabmi doona deegaankaasi ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida hoodaale Haaji Maxamuud Khaalid waxana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan waxaan leeyahay uu qabanay shirkan inaannu idinku wacyigelinno oo nagala qayb gashaan kaar qaadashada siday u hirgeli lahayd ugu dambeyntiina waxaa hadalada isaga dambeeyay odayaal iyo uqaal iyo wax garad waxana ay sheegeen muhiimadda uu leeyahay kaar qaadashada codbixinta waxaan loo soo joojiyay intayadii malaha la isiri way ugu dhawaytay qaar mana isnabaya hadaanay jirin gelmarku meel ka maago hasha ugu weyn ayaa ogeel duqwaa loo tumaabaa la yidhaa mid qura maana kaga bixi kartaan mid qura ayuu maana kaga bixi kartaan waa idinkoo wadajir hawsha u gala qof waliba uu isyaaxil ku adin bu ku saaraya taa ma kaga bixi kartaa jandeen wuxuu ahaa laba qodob go-aankeenna waa labadii qodob ajandeeru laba qodob runbu ahaayo wuxuu ahaa sidii aynu u dardargelin lahayn kaar qaadashada iyo sidii aynu talo iyo tusaalada isaga siin lahayn sida aynu kursiga madaxtinimada ugu guulaysan lahayn runtii markii arrinka la ururiyeen hadalka ururinay intii unbuu ku soo ururay nuxurkiisiina wuxuu noqday uun haddii go-aankeenni uu noqday nuxurkii wixii aynu nidhi kaasoo ah haddaba nahay biyasha si cawdusa waxaanu go-aansannay in qof kasta oo aan kaarka qaadan oo si cawduusa ahi si degdega u qaato qodobka labaad inay biyasha si cawduuse maal iyo murur iyo maskaxba isugu geeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen murashaxa xisbiga qoomiye ee muuse biixi cabdi qodobka saddexaad beesha si cawduuse waxay ka codsanaysaa dhammaan beelaha kale ee walaalaha ah ee reer somalilana inay codka siiyaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga qoomiye muuse biixi cabdi dadka awaal mariyo wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkeennina saasuu noogu xidhay faadumo ismaaciil muuse faadumo mariya telefishinka caalamiga ee star magaalada hargeysa